waxa uu awood u leeyahay inuu qaado culays dhan 25 kiilo oo ku qaaday ilkihiisa isagoo dhulka ka rujinaya waa Umar Cabdi Fataax Umar oo ka mid ah dhalinyarada reer Burco Umar Cabdi Fataax oo la kulmay telefishinka Man TV ayaa ugu horeyn waxaan weydiiyay xilligii ugu horeeyay uu xaqiijiyay inuu ilkihiisa ku qaado culays ah 25 kiilo taariikhda ma xasuusto aad bi taariikhdu fogeyd laakiin markii koowaad waxaan xasuustaa dukaan xaafad u dhowaa inaan iskaga dayay sonkortiisa aan ilkaha ku qaaday sidiina ilaa hadda aan ku qaadi karayaa inkasta oo aanay sahlanayn qofka ilkihiisa ku xijiyo culays xadigan leeg haddana Umar ayaa waxa uu sheegayaa inaanay wax saameyn ku lahayn arrintaasi isaga oo rajaynaya inuu culays intan ka badan qaado may wallahi wax saameyn walaal ma yarta Khalid ilaa barigan ku qaaday ilaa imka wax saameyn ay kuma yarto wallahi yarta ilaa 25 kan ilaa ciyaalnimadeedii ma horta ku qaadi waxa laga yaabaa inaan konton kaban ku qaadi karay marar badan de waxa laga yaabaa inaan gaadhiga intan kaga soo qaado dibadda sonkorta inaan kicada ku soo geliyo anoo ilkay ku sida aan awood leeyo waxa laga yaabaa konton kana waxa laga yaabaa imka tan waa 25 ilaa 25 qaadi karay markan qaadi xataa easy bay la tahay konton kana waan ku dari karayaa dan qaadi karay laakiin mar baan try garan doonaa insha Allah waxa suurtagal ah in bulsho badan ay la yaab ku noqoto in 25 kiilo inuu qof ilkiisa uu ku qaado een bulshada aragta een adigoo ilkaha ku sida ama social media aad horay u bandhigtay ama muqaalkiina uu gaari doonaa een yani maxaa kaaga soo noqdaa wallahi horta hadal hayna badan ba bulshada kaga soo noqdaa qaar badan oo haytrisi maalin aan soo dhignay whatsapp yada qaar soo dhigligaan asxaabti waxay raahin faarad iyo barkimooyin bay ku sida laakiin sonkor bay ahayd aan ilkaha ku qaaday laakiin iyaga waxaan leeyahay isku dayina arrinkan arrin aad u fudud ma aha waa arrin aad u culus waxa laga yaabaa inaad cuntada la diibo hubeeyo dad isku dayda wa Khalid Bakiiloo xuquuqal baahiyaha Man TV Burco